guurka oo laga raago waxa laga qaadaa xanuuna caafimaad. Waxaan kula wadaagi doonaa dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha guurka oo laga daaho. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhalinta kula taliyey inay guursadaan haddii ay awoodaan. Tani waxayna tusaysaa ahmiyadda guurka iyo inaan laga maarmi karin, iyo inuu leeyahay faa'iidooyin badan, cudurro badanna ka hortag u yahay. Wixii diinteenu inagu dhiirigeliso xikmad badan ayaa ku jirta, siduu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay qur'aankiisa rasuulkana noo caddeeyey. Guurku waa shay muhiim u ah nolosha bini'aadamka, wuxuuna isbeddel jir iyo nafsi ahaanba ku sameeyaa qofka, waxaana laga helaa degenaansho, galgacal iyo naxariis qofka ku beeranta. Wuxuuna kaga badbaadaa fakarka, kelinimada iyo kacsanaanta niyadda. Waxaa hubaa leh gurigii ku dhisan isfaham iyo galgacal in labada qof ee isla nool ay ka helaan farxad iyo nolol wanaag, taa oo saameyn ku yeelanaysa noloshooda iyo habdhaqankooda guud. Waxaa la xaqiijiyey in guurku uu dawo u yahay xanuuno badan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dhaqaatiirta u raadsada dawo, iyagoo ka cabanaya arrimo lagu xalin karo guurka, sidaa darteedna ay dhaqaatiirta qaar kula taliyaan in qofku guursado, taasoo keeni karta in xal loo helo xanuunada. Guurka oo laga daaho waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin badan oo caafimaad oo rag iyo dumarba ku dhaca, haba u sii badnaadaan dumarka. Waxaana ka mid ah caafimaadka wadnaha. Guurku wuxuu yareeyaa halista cudurrada wadnaha ku dhaca. Daraasado la sameeyey ayaa shaaca ka qaaday in guurka iyo caafimaadka wadnaha uu xiriir ka dhexeeyo. Daraasad laga sameeyey dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in dadka aan weli guursanin iyo kuwa carmalka ama garoobada ahi ay kaga badan yihiin xanuunada wadnaha marka loo barbardhigo dadka guursaday. Difaaca jirka. Guurka wuxuu xoojiyaa difaaca jirka, wuxuuna isbeddel ku sameeyaa nafsiyadda lamaanaha. Dadka isqaba ee isku faraxsan waxaa ku yaraada diiqadda iyo walwalka. Hormoonka qaabilsan stresska ee cortisol wuu yaraadaa, taasina waxay ka badbaadisaa dhibaatooyin badan. Cortisol badan oo uu jirka soo daayo waxay daciifisaa awoodda difaaca jirka. Dadka guurka ka daahay waxay u nugul yihiin in stresska ama isku buuqa ku bato, taa oo waxyeelayn karta difaaca jirka. Caafimaadka maskaxda. Qofka haddii aanu fursad u helin guur, wuxuu la imaan karaa waxyaabo badan oo isla hadal ah ama isku dhexyaac ah, taas oo qofka lagu arki karo astaamo tilmaam u ah cadaadiska maskaxda saaran. Qofka guurka ka raaga wuxuu khatar ugu jiraa inuu ku dhaco niyad jab iyo gooni ahaansho. Kansarka. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in gabadha oo yaraanta u guursataa durbana uur qaada caruurtana nuujisa waqti ku filan ay ka badbaadiso kansarka naasaha ee dhaxalka ah. Gabadha haddii qoyskeedu ay dhaxal u leeyihiin kansarka naasaha oo ay guurka ka daahdo, waxay khatar ugu jirtaa inuu si degdeg ah ugu dhaco kansarka naasaha. Balwadaha iyo caadooyinka xunxun. Guurka oo laga daaho waxay keentaa in dhalinyaradu ay yeeshaan balwado iyagoo ka raadinaya nafis iyo madadaalo. Balwadahaasi waxaa ka mid ah gacanta oo la maalo ama siigada, qaadka iyo sigaarka. Guurku wuxuu dhalinta ka ilaaliyaa caadooyinka xunxun iyo balwadaha. Dhalinyaro badan ayaa guurka ka aaminsan fikrado qaldan, kuwa uu badankood lagu abuuray. Dhalinta qaar ayaa aaminsan in guurku uu wato stress iyo fakar badan, qofka oo ciriiri galayo ama in uusan waqti u helin baashaal iyo faakihiisi. Waxaasi oo idil waa khalad, waayo guurku waa farxad iyo wanaag markii uu Ilaahay calaf kugu daro qof wanaagsan. Laakiin way jiri karaan in dad dhif ah uu guurka ka halaabo, oo labadii lamaane ay is-calfan waayaan, oo isfaham dare halkaa ka dhacdo. Laakiin maahan in dhacdooyinkaas kooban laga dhigo cudurdaar, oo dad badan oo xalkoodu guur yahay lagu abuuro cabsi iyo buufis. Dadka qaar ayaa ka tusaale qaata dad noloshooda babli ka dhigay, oo istustus iyo halagaa arka u sameeya waxyaabo aan mararka qaar ka dhicin nolosha bareefidka ah, taasoo keeni karta haddii ay lamaanaha kala tagaan in qofka sawir xun ka qaato nolosha guurka. Laakiin nolosha dhabta ah maahan mid bablika ah, sababtoo ah waxaa jira boqolaal qoys oo isku faraxsan oo noloshoodu bareefid u tahay, kuwa oo ka badan kuwa kale. Haddaba intaadan guursan, waxaa jira sababo badan oo qasab ka dhigaya in qofka aad nolosha la wadaagayso si taxaddar leh oo caqliyaysan aad u xulato, waayo guurka fiican ee jacaylka iyo isfahamka ku dhisan wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka guud ee qofka, halka guurka oo qofka ku xumaadana ay sababi karto qalbi jab.
go'aanka guurku waa mid ka mid ah go'aannada ugu waaweyn ee qofka bini'aadamka qaato inta uu nool yahay. Waayo guurku wuxuu saameeyaa qofka noloshiisa oo dhan, mid adduun iyo mid aakhiraba. Waxaad u baahan tahay qof aad isku qalantaan, qiyam aad wadaagtaan, kuna farxad gelin kara. Qofka aad nolosha la wadaagayso si toos ah ayuu u saameyn karaa caafimaadkaaga jireed iyo kan nafsiyeedba. Haddaba ugu dambeyn, caafimaadkeennu wuxuu ku jiraa guurka.